السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ومانت أو مالين خميس بيشة جوناي تاي أفر لباتن ورك دبلوماسية دونيدا نيدو هينو waxaa kamid ah Kate Allison oo xereeliyaha guud ee gobolkaasi Minnesota oo dacwad ku soo oogay ninkii midowga ahaa dhawaanahan lagu dilay ee dalkaasi Mareykanka ee George Floyd dacwadda lagu soo oogay oo ah in askariga dilay iyo saddex nin oo kale ay ku mudan doonaan muddo xabsi dheer mudaharaadayaashii qalaasiyo oo wali ka sii socda dalkaasi Mareykanka Max Weber oo ah xogayaha gaashaandhigga ee dalkaasi Mareykanka oo ka soo horjeestay qorshe uu ku doonayay madaxweyne Trump in lagu jiheeyo ciidamadaasi dalkaasi Mareykanka shacabkiisa lagu jiheeyo shirkadda Amazon oo soo bandhigtay buugaagteedii oo kor u kacay amaba buugaagta ku saabsan ay dhahday isirka oo kor u kacay iibkooda kor u kacay sinisyahan u dhashay dalkaasi Iran oo ku xidhnaa tan iyo 2016 oo laga mustaafuriyay dalkaasi Mareykanka iyo qodobo kale oo caalami ah nagala soco bilkhayr TV aynu ku bilowno wararkeena diblomaasiyadda ee dalkaasi Mareykanka gaar ahaan gobolka Minnesota dacwadan ayaa markii ugu horeysay ninkii madowga ahaa ee lagu dilay dalkaasi Mareykanka ee aan raadiyay George Floyd ayaa waxa in xeer ilaalinta gobolka Minnesota ay ku soo oogtay dacwad ninkii dilay oo lagu magacaabo Derek Chauvin iyo saddex kale oo askari ayaa waxa lagu soo eedeeyay inay nimankaasi si ula kaca ay u dileen ninkaasi taasoo noqonaysa darajada heerka saddexaad kabacdi waxa lagu wareejiyay markii ay dadka iyo xeeraalintii isla eegeen iyo madaxdii dalkaasi Mareykanka ayaa waxay isla eegeen in dacwadaasi lagu wareejiyay Kate Allison oo ah xeeryaalaha guud ee gobolka Minnesota halka markii horena dacwadaasi uu gacanta ku hayay xeeryaalaha degmada taasoo uu sheegay Kate Allison inay tani tahay dilka loo geystay ninkaas George Floyd inay tahay darajada labaad ee dilka waxa kale oo iyaduna xusid mudan in wali mudaharaadada iyo qalalaasyaha ay ka socdaan gobollo badan oo dalka Mareykanka ka tirsan taasoo culays amaba pressure ku noqon doonta oo soo foosari doonta in maamulkaasi dalka Mareykanka amaba aan idhaahdee xukuumadda uu madaxweynaha uu ka yahay madaxweyne Trump taasoo laga yaabo in aanay shacabkaasi dalkaasi Mareykanka ay noqon doonto mid aanay ku qanacsanayn qaabkii istiraatiijiyada oo madaxweynuhu uu ku wado hadda dalka Mareykanka aynu dhex mushaaxayna wararkeena diblomaasiyadda ee dalka Mareykanka gudihiisa xilli ay mudaharaadyo rabshiyada wata ka socdaan guud ahaan dalka Mareykanka ayaa madaxweyne Trump ku hanjabay inuu militariga u adeegsan doono dejinta xaaladan hadda taagan muddo laga joogo hal usbuuc ayay meelo badan oo kamid ah wadanka ay gaareen dibadbaxyo ay wadaan dad ka careysan dilkii ninkii madowga ahaa oo ku dhintay gacanta booliska markay sidaa tahay Master Mark Esper oo ah xoghayaha difaaca ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu soo jeediyay in aanu madaxweynaha dalka Mareykanka aanay munaasib ahayn inuu adeegsado ciidamadiisa militariga kuwaas oo xuduudda dalka Mareykanka uu ugu faano dunida oo dhan inaanay macquul ahayn xilligan xaadirka in uu ku jiheeyo dadweynaha Mareykanka waa dadkii soo doortay dawladdan imika hadda uu hogaaminayo madaxweyne Trump sidaas awadeed ma dhacayso in awoodan in lagu tijaabiyo dadka maadaama oo iyagu awoodan ay dhiseen oo ay doorteen taasoo noqonaysa ku xadgudbaysa qawaaniinta u taala adduunyada amaba dalka Mareykanka ay u taala gudubna xagga iyo wadamada Aasiya ee saynisyahan u dhashay dalka Iran oo lagu xiray Mareykanka ayaa loo mustaafuriyay wadankiisa sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumaddaasi Tehran Mohammad Javad Zarif ninkan oo ah muwaadin u dhashay dalkaasi Iran oo lagu magacaabo askari waa professor konton iyo 9 jir ah wax ka dhiga jaamacadda Sharif ee cilmiga tiknoolajiyadda lagu barto ninkan markaa askari oo ah saynisyahan uu fadhigiisu yahay Tehran ayaa sanadkii 2016 lagu soo oogay dacwad la xiriirta inuu damcay xaditaan sir cilmi baarisa oo ay leedahay jaamacaddaasi oo kamid ah jaamacadaha dalkaasi Mareykanka waxa xilligaasi lagu eedeeyay in cilmi baaristaas si qarsoodi ah uu la wareegay hase yeeshee maxkamadda heer federaal ayaa waxa ay dambigan ku weysay bishii November ee sanadkii laga soo gudbay bishii la soo dhaafay amaba aan idhaahdee bishii la soo dhaafay ayaa la soo tabiyay in Masar askari dalkiisa loo dhoofin doono markii uu ka caafimaad cudur COVID-19 oo la xanuunsanaa dawladda Mareykanka ayaa beenisay warar isla dhexmarayay oo ku saabsan sii deynta ninkan oo qayb ay kamid tahay heshiisyadii maxaabiis ay isweydaarsadeen
qoraal wasiirka arrimaha dibadda ee Iran ee Javad Zarif subaxnimadii talada ay soo dhigtay bartiisa Instagram-ka ayaa uu ku sheegay inuu soo dhaweynayo waxana uu ku tilmaamay war wanaagsan oo ku saabsan dib u soo noqoshada Masjid askari oo ah muwaadinkoodii. Amazon ee caanka ayaa waxay soo bandhigtay buugaagteeda kuwa loogu iibka badan yahay dalkaasi Mareykanka gudihiisa. Markaasi buugaagta ayay waxa ay ku sheegtay waxa ugu horeeya buugga loo yaqaano White Fragility, Why It Is So Hard for White People to Talk About the Racism oo qoray ninkaasi la yiraahdo Robin DiAngelo. buuggaasi waa buug cajiib badan. buuggaasi waxa uu ka hadlayaa nuxurkiisa ama uu yahay sida inta badan dadka cadaanka ee ku nool dalka Mareykanku aanay jeclayn in lagala hadlo arrimaha cunsuriyadda la xiriira. buugga labaad ee kaalinta labaad ay ku soo gelisay waxa kamid ah So You Want to Talk About the Race, kaasoo uu soo saaray ninka la yiraahdo ama uu qoray Ijamo Olu. buuggaas oo ka hadlaya isna qodobadaasi halka aan ku sheegnay. buugga saddexaad waxa uu leeyahay We Are Different, We Are the Same, waxa qoray ninka loo yaqaano Bobby Cates. buugga shanaad oo ah The Color of Law, The Color waxa loo yaqaanaa dadka aan ahayn cadaanka ee ku dhaqan dalkaasi Mareykanka sida Afrikaanka, Carabta iyo Chinese-ka iyo wixii la halmaala. buugga lixaad ama ay soo dhigeen liiska ama top 10 liiskooda ay soo dhigeen bestsellers ee Amazon ayaa waxa isagana uu yahay How to Be an Anti-Racist oo uu qoray ninka la yiraahdo Ibrahim Kendi. kana diblomaasiyad oo maanta inta inoogu joogi doona wixii warar ka soo kordhay dunida iyo wararka caalamkaba waxaad kala soconaysaan Bilkhayr TV.